Inkastoo qoraalkiisa laga dheehan karay inaanu ku qanacsanayn, go'aankii maxkamadda sare ay ku diiday in ay ka garnaqdo dacwadda uu ka gudbiyey guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID, haddana Fahad Yaasin waxa uu sheegay inuu ixtiraamayo qaraarka maxkamadda sare oo ah hay'adda garsoor ee dalka ugu sarreysa. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay inuu maxkamadda sare u gudbiyey 9-kii bishan Abriil cabasho lid ku ah go'aan uu ku tilmaamay mid siyaasadeysan oo guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal ay ku hakiyeen natiijada tartankii daaha furnaa ee sida uu sheegay uu u galay kursiga lambarkiisu yahay 86. Qabashada kiiskan ee maxkamadda sare iyo tallaabooyinkii ka dambeeyey ee ay qaaday, kuwaas oo ay ku dalbatay in labada dhinac ay soo gudbiyaan duluucda doodaha ay qabaan iyo dhageysiga labada dhinac ee warbaahinta laga tabiyey, ayuu sheegay inay caddayn u tahay in maxkamadda sare ay gudagashay garmaqalka cabashadan, hase yeeshee markii uu si qoto dheer uga baaraandegay qaraarka ay soo saareen garsoorayaashu uu bulshada Soomaaliyeed la wadaagayo inuu ixtiraamayo qaraarka ka soo baxay maxkamadda sare oo ah hay'adda garsoor ee dalka ugu sarreysa oo sheegtay inaanay awood u lahayn go'aan ka gaarista gal dacwadeedka kiiskan. Hadalka ka soo yeeray Fahad Yaasin ayaa ku soo aaday xilli shalay maxkamadda sare ay diiday inay ka garnaqdo dacwad uu ka gudbiyey guddiga doorashooyinka dadban heer federaal ee FID. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah dadweynaha baraha bulshada isticmaala ayaana siyaabo kala duwan uga falceliyey hadalka ka soo yeeray Fahad Yaasin iyo go'aanka maxkamadda sare ay isaga diiday in dacwadiisa ay ka garnaqdo. Maxamed Cabdullaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.